wasiirka ciyaaraha ee somaalilan oo ay weheliyaan agaasimaha xidhiirhka ciyaaraha fudud ayaa abaalmarino guddoonsiiyey lix dhallinyaro oo kaalmaha hore ka galay tartanka orodka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay lixdii dhallinyarada ee ku guulaystay tartankii orodka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaalilan. Waxaana uga horreyn halkaasi ka mas-uuliyiin oo ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: iminka waxa weeyaan waa tilmaan tartankani, waynu istilmaanuun inaynu tartamo qabanno, laakiin ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan in la gaadho in ay rigli noqdaan, inay joogto noqdaan, in sanad walba la qabto, in lagu dadaalo in dhallinyaradaasi waddamo kale ka soo ciyaaraan, inay horumar baaxad la sameeyaan, in dalkiisa uu qof kastaaba usoo hooyo sumcad wanaagsan. Taasi waxa weeyaan waa ta aad u socotaan oo qof walbaad halkaa maanta u fadhido. Marka ciyaaraha daawanaysaan la ordayo, hal inan oo ku ciyaaraya waddanka UK ama ku ciyaaraya waddanka Mareykanka ayaa bil anagoo guud ahaan wasaaradda haddaana ciidan guuska aad iyo aad baan raalli uga nahay sida runtii ay u wadaan hawlaha ciyaaraha kala duwan. Wasaaraddu runtii inta joogay wasiirkeen runtii looma kala furo ciyaaraha nuuc kastaba ahaadee. Waxaan aad iyo aad isagana mataqaan aan ugu hambalyeynayaa mar haddii aanu isa soo gaarno aanu xafladii isugu nimi. Maanta ciyaartoyga orodyahaninta ee 10,000 kilometer. Ugu dambeyn, wasiirka ciyaaraha ee Somaalilan ayaa munaasabadaasi soo xidhay, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey lixdii dhallinyarada ee kaalmaha hore ka galay tartanka orodada ciyaaraha ee Somaalilan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhallinyaradii soo orday kaalmaha hore gasa iyo kuwii dambeba, waayo tiribka dambeyna xagga hore geli doonaan. Dunidu waa tartanka nina UN7 maahana Britainka mar haddaa 10,000 dhammaysay inaad yaro kordhisaa minitiskiina way iska dhowdahay. Halkan waxaan anigu idinka sheegayaa un siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo anagu aanu ku shaqaynaynaa waxay tahay dhiirigelinta dhallinyarada ama ciyaaraha ahaato ama shaqabuur ahaato ama shaqadii qaranka ahaato mashaariicda ka badan baanu ku jirnaa. Dhallinyaradu iyadu waxaanu doonaynaa inay noqdaan dhallinyaro hanle oo ka fog qabyaaladda, oo ka fog finance-ka, oo ka fog daraagiska. Habeen iyo maalinba waanu idin la shaqaynaynaa. Shalaytoo kaliyaanu waxaan soo xidhay saddex xafladood oo malaawada dhallinyarada ah. Dhallinyarada laftooduna aad bay mustaqbalkoodu u hagaajinayaan. Waxaanu doonaynaa inaan qofna inaga tahriibin. Waddanka xooggii dhisan ha waa idinka. Idinka la rabaa inay isbeddelka keentaan. Nimanka la doonaya inay lugtooda waddanka qaranka ay wax ugu keenaan waa idinka. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.